sa tema ko, yung sumusuras ng kalik. Kasi alam mo, kasanay na mga tapos sa kalay sugar, no? Mga tapos kong suwit yung nakakamu sa mayo. Hindi, siya kahit burak ba lang, kahit mo nagsang, makalbo, kahit mo nagsang ang kumari. Hindi, alam mo, na, alam mo, siya yung Abdelashir, yung Sa'ad Rashid. Hindi, ikan hati, alam mo, halinani. Kung kaaw, kung ato, yun, ahay, okay, malay. Hindi, suwit yun, ahay, nakakal, kisitan, nakakalasi, ahay, yaani, hadlis ko, hay, barabara na problemati. Waxaan ugu farxaday laakiin aniga kubad ahaan meeshaan ugu maani ayayday xamuusnaada ugu maali waxaan rajayna inaan u duceysan ayayday inaba ilaahay caafimaad Soomaalidana wada ciyaareys meel walba aan tagno Soomaaliyan ahay Soomaaliyan ciyaareyni oo saas wada magaalada labaad waaye inkastoo ayayday adeerkii ay degan yihiin mar walba waxaan jeclahay saanina u soo booqdo insha Allah ma ogtahay macmiilin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay doora bas adigoo ka sii dooranaya Govin Farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid. Taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taba lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidkaaga gali biinka saadkaaga si aad u jarato tigid